Somali Cable TV studiisa ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka iyo studiya Somali TV ku leeyahay isla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, waa barnaamijkii caawa iyo caawil oo aan halkan idin kaga soo tumin jiray isbuuc walba. Sida aad ka waraysaan, waxaan ku soo qaataa qodobo kala duwan. Martida ayaa ah kuwa kala duwan oo isugu jira aqoonyahanno, dhalinyaro, culimaa u diin, siyaasiyiin iyo hoggaamiyaalka bulshada. Haddaba barnaamijkan maanta waxaa marti iigu ah oo dhowaan safar nagu soo gaaray magaalada Minneapolis oo ku sugan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Axmed Cawad, iyo Cabdullaahi Gaafo oo ah madaxa laanta socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Jeneraal Cabdullaahi Gaafo ayaa isagu waxa uu ku faraxsan yahay imaanshaha magaalada Minneapolis. Axmed Cawad isna sidoo kale jaaliyadda ayaa iyaguna waxay u soo dhoweeyeen si diiran oo wadajir ah, taasina waxay u arkeen sharaf iyo karaamo. Safaaradda la furay ee Soomaaliya ayaa dad badan ay soo dhoweeyeen maalintii furitaanka. Anagu qayb ayaan ka ahayn, haddaanu nahay baad miidhayda, waanu soo dhoweynay. Barnaamijkan ayaa maanta waxuu ku saabsan yahay dhinaca immigrationka oo ay dad badan su'aalo ka qabaan oo aan rabno inaan weydiino madaxda, sidoo kale safaaradda iyo waxa ay qaban doonto iyo muhiimadda ay leedahay. Intaasoo dhanba barnaamijkan ayaad kaga boganaysaan daawadayaal, ha iloobina inaad Facebook nagala socotaan oo ah somtv.mn, sidoo kale facebook.com/somalicable. sidoo kale barnaamijkeygana caawa iyo cawil ayaad kala socon kartaa Facebook, hana iloobina inaad noo saartaan like, sharena inaad tiraahdaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Madaxda ayaa idinku soo dhoweynaya. Jeneraal Cabdullaahi Gaafo, ayaan ku bilaabayaa, soo dhawo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaameyna iyo tahay inaan istuudiyaanka imaado, shacabkana kala qayb galo. Waxaa allaada waxaan haynay oo howla iyo sababihii aan halkan u nimid. Meel dhow kamaanu imaan safar dheeran soo galnay. Safarkaasuu ku yimid safaaradda Soomaaliyeed, safiirka oo dadaal fara badan wado oo waxyaabihii oo markii safaaradda la furay oo ku talagalay ka mid ay ugu horreysay in horta bal immigrationkii dhibaatada ummadda ka taagan sulax looga qabalahay. Sidaasuu noogu marti qaaday, sidaasaan ugu nimid, sidaasaan ku soo gaarsiinaynaa ummadda halkan ku dhaqan, sida ummadaha kale Soomaaliyeedba oo meel kastoo nabad ay joogaan aan u gaarsiinay dokumentigaas, ayaan tanna u soo gaarsiinay haddii alleydmo. Waana filayaa inay ka caqab beeli doonaan qof kastoo Soomaaliyana oo sharaf iyo karaamo ku heli doono dokumentigiisa, asagoo anigana ka codsanayo inay sharfaan oo karaameeyaan dokumentigooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ambasadorka ayaan ku wareegay, Axmed Cawad, shalay markii aad kasoo degtay garoonka diyaaradda, adiga wafdigaaga wajigaaga waxaa ka muuqday farxad iyo dareen aad u wanaagsan oo shucuurtaada wax laga dareemayay inaad ku faraxday dadkii goobta aad ku aragtay. Maxaad u malaynaysaa farxaddaas inay ka dhalatay markii aad timid? Walaal cawil, intaanan su-aashaas ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka horeeto u mahadnaqo Somali TV, Somali Cable News, adiga iyo haalwadeenada kaleeto idaacadda, oo maaha kulanka maanta keliya laakiin maalintii taariikhiga ahayd ee safaaradda la furayna, kaalintii aad ka gasheen arintaas waxay ahayd kaalin runtii muujinaysay sidaan uga baranay Soomaalida North America sida wanaagsan oo ay ugu istaageen safaaradooda, ayaad idinkuna muujiseen qayb weyn ka tihiin. Sidoo kale toshalay aad airborka nagu soo dhaweyseen oo aad wareysi fiican iyo coverage maaragtay ka hadal arintaas fiican aad samayseen, aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa runtii. Waxaan sidoo kaleeto aanu salaamaynaa dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiina. Marka intaas ka bacdi, sida aad tilmaantay, haddaanu soo noqdo su-aasha aad weydiisay, farxad bay annaga noolahayd. Horta intaana ilaawin, aan iyadana u mahadnaqo Jeneraal Gaafo oo runtii taariikh noo sameeyey. Marka aanu annagoo og baahida loo qabo baasaboorro, viisayaal iyo safaaraddu inay shaqeyso sanado badan oo ay maqnayd kadib, Jeneraal Gaafo markaanu nidhi walaalow waan jeclaan lahayn inaad nisoo gaartid, haddiiba wuu aqbalay, wuu noo yimid. Waa nin Soomaalida ixtiraam iyo ku dhexleh, sidii loo soo dhaweeyey ayaanu ka garanaynay. Marka maalin farxad leh ahayd, oo farxaddaasoo isku huwan dadkii jaaliyaddii halkan joogtay oona marti qaaday, sida jaaliyadaha kale oo magaalooyinka kaleeto, iyo Gaafo oo nala socday oo noo yimid, iyo tiimkii safaaradda oo aan qof ka maqnayn maaragtay sida
kuxigeenka safiirka safaaradda Thabit iyo dad kale oo maartay taageerayaal oo nala socday marka farxaddu waxay ahayd farxad noocyo badan leh ay kamid ahayd yaani dadka wajooda aan aragnay waxay ahayd in badan oo saaxiiba ah in badan oo Soomaali wanaagsan ah hoggaamiyashi jaaliyada Minnesota aan kala maqnayn wax dhirigelin iyo wax lagu farxo Soomaaliya oo u gudbaysa malaha taariikh fiican iyo inay dib u soo hananto wada jirkeedii iyo dowladnimadeedii ayaanu dareenay sidaas aa farxadda kama soo dhaacay waata in anaguna wada kaga madcelinayna in sidaad noo aqbasheen inaad studio-na timaadaan ugu horeen waxaan ku horeynayaa safiirka anigu soo noqon doona dhinaca immigration-ka mudane ambassador Ahmed Awad safaaradii waa la furay dalka laga furay waa Mareykanka dal ciyaar maaha dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan waan garan karnaa halka uu adduunka taagan yahay waa nasiib in Soomaalida mar labaad safaaradoodii dib loogu howlgeliyo magaalada Washington maadaama opportunity-gaas ama chance-kaas la idin siiyay dalka Mareykanka waxaa jira baahiyo badan oo dawladda Soomaaliya uu ka taageero haday noqon lahayd dhinaca amniga dhinaca siyaasadda dhinaca tababarada idinka maadaama hadda cusub tihiinba ma jiraa qorshe dalka Mareykanka aad ku wada socotaan oo ah inaad dalkii ka wada shaqeysaan sidii idinkuna aad ahaan lahayd in ku wadada loo soo marlaa maxaa markii horeba aad ku wada bilowdeen hawsha idinkii iyo dawladda Mareykanka maadaama safaaradiin hadda la furay awlaal baan mar kale waa maxsantahay su'aasha waa su'aal meesha ku jirto muhiim runtii waa su'aal jawaabteedu waqti dheer qaadan karo laakiin markaan soo koobo waxa weeyaan Mareykanku waxay suurageliyeen in safaaradeenii dib loo furo 24 sano ka bacdi aad ayay noola istaageen maamulka hadda jira Obama iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee State Department-ka runtii si xooggan ayay noo garab istaageen marka waxay jeclaan lahayn arka Soomaaliya oo dib u hanatay dowladnimadeedii oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar intaba gaartay marka arintaas aanu ka wada shaqeynayna arintaas waxay u baahan tahay dadaal badan oo uga baahan tahay dawladda Soomaaliya safaaradda iyo mujtamaaca Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga jaaliyadaba marka arinta ugu muhiimsan oo ugu horeysa oo aan ku dadaalayno waxa weeye bal horta in sumcadii iyo magacii Soomaaliya la soo celiyo Soomaaliya waxay loo arkay ama adduunka ku soo dhacay markii Soomaaliya ay maqlaan argagixiso iyo maaragtay barcad badeednimo iyo dawlad la'aan markii hadda horta magacaas waa inaan bedelaa wajigaas oo muujinaa ummad Soomaaliyeed oo dawladnimadoodii iyo midnimadoodii iyo wanaagoodii haratay inaynu leenahay markaynu taas helno oo sumcaddii wax hagaajino marka wixii faa'iido ahaa ka iman karay awoodda Mareykanka iyo xiriirka dalalka la leeyahay iyo culayska miisaanka ee dunida ku leedahay ayaa Soomaaliya ka faa'iideysan soo kamid tahay investment ama wadankii la gashado maartay maxaa la yiraahdaa hanti la gashado shirkada waaweyn gashadaan horumarkii wadanka oo laga qayb galo infrastructure-ka wadanka la hagaajiyo marka iyo taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba marka arrimahaas ayaanu dadaalkayagu u badnaan waa tahay ambassadore su'aashada labaad ayaa waxa ay tahay 24 sano safaarad lama haysan Soomaaliya ragii dhashay kulliba 24 sano ka hor maantay waa rag waaweyn oo dee rag galan rabo inay dadka hoggaamiyaan weeye laakiin safaarado ma aanay soo marin balse waxaa laga yaabaa kuwa badan inay qurbaha ka qaateen baasaboorro oo ay iyagoo dee wadamo kale baasaboorradood wata muhiimadda ugu weyn ay u leedahay dadka Soomaalida ah safaarada laga furay magaalada Washington maxay tahay horta safaaraddu waxay calaamad u tahay tusmo u tahay in dowladnimadeenni iyo haybadeenni dowladnimo iyo dad ahaaneed ay soo noqotay international law-ga haddii aan sovereignty-gaagu haddaadan maaragtay dowladnimadaada lahayn dad matid qof waa u jiri kartaa laakiin international maxaa la yihahdaa personality merit marka hortaas ugu horeysa waxaa noo soo noqday shakhsiyadeenni dowladnimo aynu lahayn dadka Soomaaliyeed waa runtaas dhowr iyo labaatan sano dhalinyarada jira aan dowladii safaarad arkin maanta waxaa anagana dhiirigeliyay waxaanu aragnay iyagii oo uga xamaasad badan soo noqoshada safaaradda Soomaaliyeed dadkii waaweynaa xataa jiray marka dadkii inkastoo in badan oo ka mid ah Mareykan yihiin haddana waa Soomaali
weli baan ka aragnay jacaylkooda iyo rabitaankooda Soomaalinimo marka weli iyagii baan mataleena safaaradu waa safaaradoodi waxaanu rajaynaynaa programyada soo socda in laga arki doono marka xiriirka dhalinyaradaas ama jaaliyada Soomaaliyeed iyo safaarada iyo dawladda Soomaaliyeed ka dhaxaysa een waxaan soo noqonayaa een General Gafo Jarnale kulliba immigration key madaxa u sareeya tahay een in muddo aanay shaqadan wax ku soo jirtay kulliba een tani intii Soomaaliya ay dawlad lahayd intii burburka lagu jiray haddana dawladnimo la haysto waxaan nasiib u yeelanay een Jarnale Cabdullaahi Gafo inaan mar kale ku kulanno dhinaca immigration ka Soomaaliya wax ay leedahay passport caalami ah oo waliba dawlado badan oo iyagu muddo soo jiray passport aanay lahayn baynu leenahay laakiin waxaa laga la kulmaa dhibaatooyin badan qofkii wata passportka Soomaaliga ah adiga ka madax ahaan ka immigration ahaan ka Soomaali ahaan dadka Soomaaliyeed ee sita passportada Soomaalida ah aqbadaha ugu badan ee haysta ee ka hor yimaada adiga ku soo gaara iyo kuwa iyaga ka yimaada laftigooda aqbada ayay wataan maxay yihiin maxaad maqashaa maxaad u sheegaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim horta waxaan rabaa inaan idin sheego passportka iyo kusocoshadiisa waa laba shay oo kala duwan passportka waxaa la rabaa dawladda Soomaaliya ama dawlad kasta inay dadka passport dan u dhigto qofka bini'aadamka maalinta u baahdo inuu baxo waa inuu passport helo passportka markaan bilaabaynay 2006 tabar umaanu hayn dhaqaalan umaanu hayn laakiin sagaxda adduunka markaas waxaan ka maqneen 12 sano dad badan iyo dawlado badan oo Soomaaliya daneenaya saaxiib ah ayaa la tashanay waxaan ugu leeyahay wax kale la ku aamini karo waa passport iyo ah sababtoo ah passportada kale oo gacanta lagu qoraayo wax saas la yeelayo waay qof kasta qori karo waay macnaas laakiin ee passport nidaam buu leeyahay waxaa loo soo goostaa maxaa la yiraahdaa shati ikaw laga soo qaato dibadeedna shuruudo badan oo in la dhowro oo leeyahay oo mudan yahay ayuu leeyahay shuruudahaas aan naga rabaa inaan dhowrno shuruudihii baanu buuxinay ee passportka sanagu la ogolaaday tabarteen dhaqaaleynayeen dawladda Afrika oo dawladdii ugu horeysay oo ee passport qaadatay waxa la wax ka fiiri kartaa jikolo bidiida Afrika first dawladdanay oo ee passport qaadato laba kun dhexdi ila maanta waqti badan u dhaxeeyay wala soo gurguranayay passport cagaaran oo meel walba iska yaalo oo cid walba iska sameysatay oo argagixis iska qaadatay oo maxaa la yiraahdaa dadkan daraga dealerska adduunka oo passportkooda rabina oo iska qaateen ayaa nagu jiray sagxadda adduunka marka suuragal maheen dhaqso in markiiba hore nagala aamino laakiin kama aanu qalbi jibin kama aanu yahrin waxaan raadinay inaan la dagaalno passportka cagaar ah oo ka saarno sagxadda adduunka Soomaali passportna aan adduunka gelinno maanta waxaan idin sheegi karaa inaan passportka cagaar ah meel uu jirabo inaan ka adkaanay oo aan ka tirnay sagxadda adduunka dad badan oo aan dawladnimada aan rabin dad badan oo si argagixisnimo u fikiraayo dad badan oo maxaa la yiraahdaa dalkaas inuu ku badan ayaga dawladda amba maamulo sheeganaayo oo si xub la noor dagaalameen in passportka socdana dhibaato badan kala soo marnay laakiin alxamdulillaah waxa soo guuleysanay dawladda adduunka mid marbaan u tagnay waxa soo dhaadhicinay dawladdi noogu dambeysay oo noogu dheereed oo noogu dhibadneed waxa Saudi Arabia sabto ah waqtiga xajka la gaaro qof kasto amba dawladdiida amba Soomaalidiida Saudi wuxuu sheegay in Islaam ahaan inaan soo xajiyo raba Soomaali passport masiinis saas darteed ay ku ogolaajeen passportka cagaaran laakin anigana waa ka fikirnay waa la dagaalannay dad badan oo aan imaankan meelaha passport ka furan yahay si online aan passport ku siinay xog fara badan aan ku furnay alxamdulillaah waxaan ku soo guuleysanay Saudi Arabia u dambeeyay inaan passport cagaar lagu teekarin oo waxa lagu teekada kale ee passport marka sagxadaas aan soo gaarsiinay dadalkaas aan ka soo wadnay dadka Soomaalidu ku mahadsanayna la shaqeeyeen su'aasha ah maxaa caqabada laga la kulmaa passportka ma aha dibka passportka dawladda badan hadda aan jira wali aan aqoonsanayn ayaa jira laakiin mid maanna ka bixinayna mid maanna aan u sheegayna sanadkii hore aan Yurub aan tagay Ingiriiska iyo dawladda badan rada galbeedkaas waa ka soo dhameeyay Ingiriiska maanta dadka heesto sharciga heesto oo dhex joogo British Ingiriis dhex joogo passportkooda lagu dhuftaa maxaa la yiraahdaa joogitaan iyo deganaasho
marka dowladada badan oo saas ku wakaro hadii uu noqono way noo socdaan passport kii waayay safaarad kama furo meel aan safaarad ka furayna passport kii ma geyn karno laakiin Yurub hadana waxaan isku daynaa taariikh aan ka furnay dad badan oo Yurub kula taariikh way tagi waayeen haddana mar labaad waa fikirnay mashruuc Swissra aan geynay wax badan laga qabtay laakiin wali kama socdo laakiin waxaan ku sheegaa inta safaaradad oo Soomaaliya furan ee dibadda passport laga qaataa dalkana intin meel oo nabada passport laga qaataa marka xageena iyo dawladda xageeda dhibaato kama taagno laakiin hadii visa lagu waayo visa waxa shardiyaad inaad buuxi karto foomka safaaradda u yaal ada safaaradeena maanta nin ajnabiya oo visa Saudi si u diidi karaan sababtoo waxa ku qanciyay ku xiran tahay in la siiyo visa waa tahay in yaa xaq u leh passportka inuu qaato qof kasto Soomaaliyeed ha qofkii aan Soomaali ahayn laakiin Soomaali gudaha jooga ka warsan wallahi horta dhibaato way ka taagan tahay anaga dastuurka wuxuu dhigayaa ma kala saarin Soomaali dastuurka wuxuu dhigayaa passportka waxa xaq u leh qof kasto Soomaali oo qaangaara qof kasto Soomaali oo qaangaara marka maluqadu ku yahay Soomaalnimada ma Soomaali Soomaali ku yahay way su'aashu ma shaqal aniga Soomaali Soomaali u yahay aan sheegina mesela fiiri ninka degan gudubka shanaad haduu yimaado meel Soomaali oo passport ka furan yahay oo aniga hebel hebel la yiraahdo Soomaali aanahay maybe wari aniga identification keenay wari waa qabiil ya heer hebel aanahay dartan qabiilkaas isoo weydiiyo ninka ninkaas la ka baqla qabiilka degan Soomaali gudeeda oo ninkaas uu sheegana waxa ninkii aanu darsi yahay aanu wiilkayga waa adan kasan aqtiisanahay Soomaan wali marka distorku ma kala saarin ya Soomaala waatay aad baa maasantahay in ambassadorka dib ugu noqonaya in ambassador waa isagu gaarisanayna barnaamijka maartay saas ku socdaan laba dhinac ku socdaan waa laba afle safaarada Soomaalida ee Washington ka furan sidaan hore u sheegnay waa dalkii Mareykanka waxa jiray dawladda Mareykanka iyo dawladihii soo maray Soomaaliya ilaa iyo tan iyo lixdankii heshiisyo ayaa soo jiray heshiisyadaas dhinacyo badan bay lahaayeen haddii noqon lahayd dhinaca tababarka ciidamada taakulaynta dhinaca amniga heshiisyo development dib u dhis ah maadaama aynu burburay waan is ognahay heshiiskii kulliba lama naanin wali waa uu joogaa idinku maxaa kala socotaan heshiisyada noocaas ah dawladda Mareykanka iyo dawladda Soomaalida kuwa hore iyo kuwa hadda ay ku wada jiraan maxaa kala socotaan oo dadka Soomaalida u sheegaysaan maxaase daba gasheen ma ku raad joogtaan ilaan safaaradii shaqo unbay meesha u timid shaqa laga sugayaa qof walba nidiis waxa ku soo dhacaysa maadaama Mareykan safaarad maanta nooga furan tahay wallahi waa opportunity ugu fiican meel ka dambeysa Mareykan oo wax la weydiisan lahaa ma jirto hadday noqon lahayd xiriir iskaashi dhid dib u dhis maxaad kala socotaan iyada wallahi walaalo sidaad ka waraysid safaaraddu hadda dib loo furay 18kii November maanta waxaynu joognaa 22kii December marka waxa weeye waa bil iyo meeqabad yani bil iyo asbuuc marka bil iyo asbuuc no ma suurta gelin inaanu arrimahaas aanu dabagalo ama xogteeda ogaano su'aasha jawaabta su'aashaadu waa taas waxaanse ku sheegayaa in ay Mareykanku haddaba Soomaaliya tababarkii ciidamada iyo taageerada xagga amniga ah ay haddaba wado arrimihii ku saabsan maalgelin iyo kobcin dhaqaale iyo maaragtay maxaa lihada horumarin waxay u baahan tahay in wadankeena nabadgelyada ka jirtay si kalsoonida Mareykanka inuu helo inta hadda ay tahay ay kasii xooganaato arrintaasna waa arrin dowladda Soomaaliya aad uga shaqeynayso saad ogtihiin dad badan oo kamid ay tilmaameen dunida kamida ugu dambeeyay hadda Nicholas Kay oo maandhaweeyto yiri markii la soo tiniyay yiri Soomaaliya ma aha hadda ka bacdi yani dowladda ay ma marka haddaynu nabadgelyadeenii xoojino way dhib yaraanaysaa ama ha ahaato inagoo dabagala heshiisyadii horeeto ama haato kuwa cusub aynu sameyne in horumarka iyo maalgashiga dalka waa gartay ambassador waxa tiri waqtigu waa yaryahay waa run oo safaaraddu xilli yar bay furan tahay laakiin xilliga yar iyo xilliga badanba labadaba dadaal un baa kasta lagu keeni karaa
سؤال كلا يا إدار إنتاس إن واحد جرى هي أدو يجا إن دخل لغوسيو إن هي سومالي بحكي قبطان إن هي أدها شيء لعك فر بدن باكشة إن مجرى هي أدو إذنك على سعوتان أو سومالية إن لعك قاتي أو إذنك على شقين إنسان أو كلا شقين إنسان شذي أثرير ولا سمين لهيدين بها إيدي بدبه هاوي جرى إن قار نمرر حد حفيز كنو قيم باكشة مثلاً قالوا مقاعدة هذا وإجابة حسنية دتك شغالها سفارة دوي وي ريكورد كريين وهذا USAID مثلاً ACC كونتراكت وين سومالي مارتي هؤلاء كقبتان أي جرمان دوي إنه يمد وحقلوا كم إذا دسات كور هيسيد هي هذا هي أنت أوردن سومالي وي كشقيان مريكان كأيو أدوك كريتنا واسيا العق إنجو يبدن باجرة مركا أنجو هذا ما ليه كره سومالي العكو قاتي حوجا واحد مودا إني إني وح العقد إني حوجا سي قدرت بنتهاي وح حبون إن عندنا هنو هاي أدو سومالي كشقية أو مركزي مال يعني ميزانية مشاريع ذائقة مريان لجوب حيو مركا ويجنا قاسوا بديهن لكن سادوكتين سفارته حوشيدو وحددن تهاي ودن كيو حاجة لدولة باجرة وزارة دا جرة وزارة دا أقابل سن باجرة دبا قليد دا إيو مارتي كرميريد دا هاو لحاس مركا سأشاهد ميشي كجرتا ما هنا يعني مسؤولية دي دا كبحسنين وكو مرايكن كتشوغا أنو كور حاجة ناس دا قراد عن كوشيغي إني نو يمادين وكريتو وانو سواري سنين يو أسئير كمثلا واي سواري سنين وليبا تلوين ayay naga weydiiyeen sida maartay ma hawlaha mashruucyada Soomaaliya ka sameeyaan kuwa ugu haboon kuwa dadku ay doorbidi lahaayeen marka taas waa arin aynu kulligeen ka wada qayb gali doono laakiin dalkii wasaaradda jiraa oo shirk hay'adaha u badan Soomaaliya dhulkii bay joogan marka iyagana wasaaradda la xiriira jiro waa tahay dhaqaale ahaan waa iska garan karnaa safaaradda la furay safaaradda Soomaalida meelo badan baa laga furay dhaqaalaha wadanka waa uu kooban yahay meel ka samuud gaari karo waxaan soo gaaray in safiiradu la fahantoodo ayba iyagu yihiin kuwa wax badan ka dabaraya dhinaca dhaqaalaha dawladda marka loo eego iyagoo la kaashanaya community gooda idinka safaaradiina bilinka aad degantay yaa iska leh makira mise idinka iska leh wakiru waata dhaqaalahan marka xageed ku tirsantiin maadaama haddii aad cusubtiin wadankeena ognahay dhaqaalihiisa meesha uu marayo waxa la midtiin safaarada hadda iyaga laftooda dhaqaal xumada haysto mise mareekan baa joogtaan oo hadda idinkii community-gina in aad isku tashataan baa jeeshin وفعلنا هذا ولي سو معنا سوقيلين معنا سوقيشن جاليدة وعن رجالنا هدي إلى أن مشى أنا بجرسيو لكن هدي تعس النقطة إن ديار ديارتين إذا كي جاليدة وحاسس جرته دولة بينه لأن هاي دولة إنه هذا يسن وحق بدان إن سيد الدولة دي هي الأركشري لكن سفارة الدولة دوي كترك شيء إنه تاجرته marka xariiqdu waxa weeye isku filanahay weeye maasatoore ilaa hadda isku filan waata waxaan soo noqonayaa dhinaca immigration ka jeneral abdullah gaafo anagu waxaan joognaa dalka mareykanka passport kale ayaanu leenahay haddana waxaan noo jeesiyay hadda soomaaliya aniga oo passportki mareykanka haysta haddana ma qaadan karaa passportka soomaaliga ah bismillaahir rahmaanir rahiim wa qaadan kartaa dastuurka waxa uu qoraya double citizen sababto ah markii la qoray dastuurka waxa laga fikiray dadka Soomaaliyeed aqtiyaad ay leeyeen dalka uguma bixin dalka waa burburay burbura dhacay umadi way kala irdooday meelo badan baa la kala maray saas darteed qofka shalay dhibaatay dalka soo ka baxay in maanta la yiraahdo waxba kuma lihid ma qumanayn marka dastuurkan mid hore iyo mid dambe inta wuxuu qoraya in qof kasto Soomaaliya yah uu xaq u leeyahay inuu passport Soomaaliya qaato dabar si tiisa loo qoraya labada passport marka ma isku haysanaya waa soo haysan salaak labadaba ku dhaqantaa lamaan ku dhaqantaa midna xirsi kariga talaba raw waa tahay dhinaca immigration ka dalka gudahiisa imisa meelood ba ka furanteen bismillaahir rahmaanir rahiim wallahi meel badan meeshii alla meeshii nabada oo dawladduba ka taliso uu ka furan yahay haddii aan ku soo tiriyo maxaalayrada Puntland uu ka furan yahay wali Puntland magaal uu ka furan yahay Boosaas uu ka furan yahay Garoow uu ka furan yahay Galkacyo uu ka furan yahay galmudug waa ka furan yahay maxaa la yiraahdaa Hiiraan waa ka furan yahay Jowhar nagu dhaw waa ka furan yahay Kismaayo waa ka furan yahay Baydhabo waa ka furan yahay
مال على مشي بالنبض أو مامل كجرو مصر مكفرية مال على مشي سفارة سمال الجوت المكفرية واتهاي إن عكلي وحجرة شقالة أجنبية أو لقى كانوا دبدها أما جيسك أفريقيا بهن قطه أو سومالي ماذا كواس طبعا إمجريشي كم صامران لا وحن جلالها هنا وكيل الذي نجوي مقدسه النص درتان وحن سيلهين حال هذا بال والب أنت أجنبي ذلك سواق شيء قف كست وقتي وكذا ما نايو قف كست وقتي وجوعايو أنت وينا حوي مش اسمين هذا نقطة بدنيا اسمه فولحن وحنود هي لي قلبك أدنك عصر ياهو يالو كله كان يالو واشتون يالو أنا ونو يلا تبغى وحلو جسستم كاسلو كله يا ما أنت سواق شيء ما أنت كذا ما نايو ما أنت كبحذي مركا وحدي ونو ما هايو مرحبا ما حد سيد الجنة ده أقول شيء إن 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 بريورتيكا. بعد إن شاء الله دكتك كقرا دكت. واحد سامي بيقول على عاود هرت الجالية ده أنا مرتقعتي. سيد الجالية ده كليته إن مرتقعتي. مركو الجالية دي وقصه الرئيسي. أو نمرتقعتي وقت تجنا تكور أنا جا إيو ثابت حقيقة سفير كلابضي ده وقت تجني بوسطن هذا كور. أو كان معذان هذا الكشيء ديني إني مناسبة. قبل الصومالية دو ما ارتقعت أورد سواوين أيان وطقنا فرتون عدن إيو يقبل هذا أي هارفارد أشادستين سمركوان وطقنا لكن أنت سفارة دلفري جالية دوجو ريسي أن ارتقع دا وحي هاي جالية دا من الصوت مركا تنكواد وحنو كتشوابيني ارتقعت tan labaad barnaamijka safaaradda waxay kamid ah inaannu iskaashi la yeelano dadka Soomaaliyeed hadda tiradoodu badan tahay ee Mareykanka ah Mareykanka jooga iskaashigaas oo dhinacyo badan noqonaya marka waxaan kamid ah qorshayaashayda wax liyaado community engagement inaannu jaariyadaha oo tagno meelahooda ugu tagno oo isxog wareysano oo marka isla fiirino maxaliska kalmeeniya midalan programka ajendaha ay barnaamijka ay noo dejiyeen dadkan marti galiyay halkan sidaad ka warhaysid waxa kamida inaannu aragno caawo waxaan arkayna dadweynaha oo dhan oo hal meel ku arkayna oo insha Allah uu gudoomiyuhu u warami doono su'aalaha aad weydiiseen qaar kamida uu si faahfaahsan uga dhergin doono maareeyay waxa nu barita la kulmayna dhalinyarada oo saad ogtahay dhalinyaradu de in badan oo guula ka joogan noloshoodana way jiraan oo jaamacada ka baxay in badan oo wax fiican sameeyeen in badan oo dhiban oo laga hadlo halkan mar in dad xiran ay jiraan iyo waxaasna way jiraan iyagana inaannu aragno xogtooda ogaano wixii aanu ka kaalmeen karaa anaga iyo maareeyay jeneraalku ba way jiraan waxaanu arki doonaa diilaad ma baa mushtarka Soomaaliyeed oo aanu rabnaa kala sheekeyno sidii loo kobcin lahaa maalgashiga Soomaaliya diasporadu role weyn bay ka ciyaaraan maareeyay horumarinta wadamadooda dalka deriskan xiriiray la sameeyaan taasna waa iska waa ka tashan doona waxaan arki doonaa xawaaladaha saad ogtiin xawaaladaha oo Soomaaliya halbowlaha dhaqaalaha dhibaatooyin culus baa hadda soo food saaray bangiyada waan ku faraxsanahay by the way in baarlamaankeeni uu baaskareeyey ama uu gudbiyey sharcigii la dagaalanka wax la yiraahdo money laundering ma garanaysa taas wax badan bay naga anfici doontaa markaanu Washington ku noqono aanu hay'adaha qaabilsan kala hadli doono marka xawaaladaha waanu arki doonaa waxaanu arki doonaa dadka Soomaaliyeed ee maartay hoggaanka diimeed ah culimada diinka oo iyadana aanu ka sheekaysan doono sidii dhalinyarada fikradaha khaldan oo maartay xaq jirnimada leh iyo waxaas iyo looga daweyn waxaanu arki doonaa haweenka Soomaaliyeed oo ah laf dhabarta mujtamacna san kognay oo laantood aynan jirin marka intaas oo dhan waxaanu arkaynaa inaannu ka sheekaysano
sidee ayaa iyaguna ay xoog iyo taageero ugu noqon karaan safaaradooda maadaama ay dad Mareykan yihiin ka soo koob dad Soomaaliya safaaraduna iyadu nafteedu ay si heshi marti iskaashi labada qolaba wax u taro xoojiya midalan saliyadu siday halbowle noogu tahay waxa jira dadka laga doorto gobolada Soomaalida ku badan tahay Minnesota ugu caansan tahay oo haya kamid tahay nimanka laga doorto iyo gabdhaha laga doortay waa dadka ugu cadcad ee taageera dawladda Soomaaliyeed nabadgelyadeeda horumarkeeda iyo maxalliyada safaaradda intaba marka ma itmaadeen hadii aan dadka Soomaaliyeed ee jaaliyada meelahan jooga aysan iyagu xoog gaileeyeen aysan lahayn waa intaas oo aan ugu sii dhawaano oo anaga Soomaaliyo mid ah oo isku cada aan maartay ku taageer isku taageer waa tahay jeneraalka ma markii kugu horeysay baad tabad Minneapolis ma naarsan kii wara saamid waay maxaa kugu cajibsanaa aad aragtay oo aad nala wadaagaysa wixii ugu cajibsanaa waxa waa soo dhawintii shalay horta Minneapolis aniga imaashay kaliya un baaneen dad Soomaali aadan aniga xirir u la leeyahay aad baan u ogahay macal ilaada dhaqdhaqooda meesha Soomaalidu ugu badan tahay maleenkana in Minneapolis la aniga horaan u ogahay laakiin waa dad aad u wanaagsan oo aad moodub inay ku hormarsan yihiin jaalidii kale oo aan soo arkay ama wadamada kale ku soo arkay marka waa waxaan ku arkaa waan isha la sheegay wadii walaal generalka su'aashiisi jawaabtiisi umba raaciya waxa way soo dhaweynta iyo xisaha dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga ay u qabaaneen inay arkaan hay'adada dawladeed oo iyagu leeyihiin oo shaqeynaya iyo taageerada laga taageeyeen iyo deeqsinimadooda iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda laga bilaabo raadiyihiina iyo cable TV-giina oo meesha joogay iyo dadka kale ee Soomaalida ayaa tirada badnaa idinku aragteen taas runtii noogu yaabaday ma aanan filaynin waa filaynay in si fiican loo soo dhaweyn doono Soomaalida dabeecadeeda weeye deeqsinimadooda iyo karamkooda maartay wanaag waa culture libe sida uu yahay waan la abal gudaha waa taa ma jiraan meelo kale oo qorshe idinku jira tagi doontaan oo idinka marti qaaday oo ka baxsan Minnesota qoyga America dhamaan kala Yurub inaad tagto waan ogaa ha walaalay waxaan tagay Yurub socdaal shakhsi ah okay dadka shaqo ma hayn xisaa u qabaaniin ayay markay ogaadeen aan is joogay inaan soo dhaweeyeen gobolada Soomaaliyeed magaalooyinka Soomaaliyeed iyo stateska waxa leh magaalooyinka Mareykanka iyo stateska Mareykanka oo Soomaalidu joogto dhan waan tagi doonaa hadii Alla idmo waata waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabeeyo waqtiga ugu yar aawadis maxaad fariin aad uga tagaysaan umada Soomaaliyeed ee maanta barnaamijkan daawanaya waan idin qaybshay labadiina bismillaahir rahmaanir rahiim horta aniga fariintan ugu tagay waxa waaye dadka Soomaali aniga aad aan ugu faraxsanahay horta markii hore waxaan rabaa inaan mahadceliyo safaaradda safiir Axmed aan mahadceliyo baaqi si aniga degdegaan uga soo jawaabay jawaabtaas kaliya maahan horta midnimada ay muujiyeen inay sii kororsadaan taasaa lagu gaari karaa guul 24 sano aan joognaa oo qabiil iyo qurun iyo baqti ku dhex jirnay maantana midnimo iyo diilo fiican oo qurux badan ayaa muuqata taasaa marka ku meel mari karnaa taasaa waxay ku tusaysaa ambassadorku aniga waxa uu soo waxaad muddo yar Soomaan muddo waxa soo jawaabnay waxa la wixii leeyso oo leega baahnaayna qaarna waa diyaar qaar kale noqon dhameystiray inta aan joogo marka waxaan rajaynayaa in ay isugu xirtaan wax oo dhowrtaan wixii ay uga baahdaan dowladda ama immigration ka baahdaan ana diyaar u nahay waana ka qabtay inaad dalayn ambassadore waa maasanta oral waa fursad fiican aan nasiisay aniga waxaan tixraacayaa hadalkii uu general Gaafo yiri marka waxa jirta dadka Soomaaliyeed anigu hadalka ugu muhiimsan aan dhihi lahaa hadalka waxaan leeyahay aan is leeyahay waa ugu weyn yahay hal kelmad dhihi lahaa waxa weeye waxa inoo caan baxay inaynu nahay dad maaragtay maxaa yahay burbur qax xooti abaar iyo maaragtay argagixisnimo waa inaynu image ka bedelnaa dadka idin yaqaana waxay og yihiin Soomaalidu inay tahay dad hal abuur leh dad resilience leh dhowr iyo 20 sano dowlad ahaan haddana Soomaalidu way nooshow baa mushtar bay shaqeynayaan oo waayaga meel kasta meeshay tagaaneen horumarka gaaraya waa inaynu marka magac iyo sumcaddii
حوغاينا كاسينو جعلين انا هين وانا كبدلا اي ميد وناكسن سي ان الدنيا اينو كمارتي انو انو خيسيسو تاسي لو غارنا وحا كليو لو غاري كرا iyada oo dadka Soomaaliyeed isku kalsoonaado islaamino isla shaqeeyo isgarab istaago oo minnimadiisa iyo walaalnimadiisa ee u gaarka ah uu ilaashado way ka muuqataa hadda ifafaaleedii halka kan sida loo soo dhaweeyay ama dadka Soomaaliyeed ku aragnay marka arintaas oo aan wada sii dhawaanowey aad iyo aad baad u mahadsantahay labadiinaba waxaan idin mahadcelinayaa barnaamijkan caawiya awil aad kala qayb qaadateen daawadayaal barnaamijkii caawiya awil oo ay maanta martay ugu ahaayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka Axmed Cawad iyo General Abdullahi Gaafo madaxa laanta socdaalka ee Soomaaliya labadaba waxay ku sugeen Minneapolis barnaamijku waa gabagabo waxaan halkan idin kaga soo tabanayaa anigu Cawil Nuur Shiraa dhinaca farsamada waxa iska laha Ismaaciil Muuse barnaamij soo saaro waa Siyaad Saciid Saalax telefishinka aad kala socoteen waa Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota dhammaantiin waad mahadsantiin aniga iyo baada Somali Cable waxaan idin leenahay nabadgelyo amaan Allah iyo martideeda General Abdullahi Gaafo iyo Ambassador Axmed Cawad aragtidan baa xiiso leh